shirkadda daabacadaha casriga ee Sagaljad ayaa 3 xafiis oo kala duwan ka furatay xaafadda Jigjigeer, New Hargeysa iyo Briishka bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda lagu furay xafiisyadan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland, mas'uuliyiin ka socda shirkadaha Som Cable iyo Telesom, maamulaha guud ee shirkadda daabacadaha casriga ee Sagaljad Cabdi Yuusuf. Intay munaasabadda socotayna waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Haddii aanu nahay shirkadda Sagaljad, xariga kaga jaraynaa 3 xafiis oo ay shirkaddu ku yeelanayso magaalada madaxda caasimadda ee Hargeysa qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo aan ugu talagalay in aanu ku gaarsiino adeegaanu macaamiisha u haynaa in ay ka helaan halka ugu dhow 3 xarumood oo ah xarunta Jigjigeer oo aynu imika taaganahay, xarunta Briishka oo aan ugu talagalay in customer-iska ama macaamiisha ka imanaya qaybaha aadka u fogfog ee magaalada inay iyaguna ka adeegtaan, iyo qaybta 3aad oo ah qaybta New Hargeysa oo ku taala tiyaatarka Hargeysa. 3 xarumood baanu maanta xariga ka jaraynaa. Dhinacodayguna wax halkaas aad la kala duwan ka jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga ee mas'uuliyiinta ka socday shirkadaha kala duwan, waxaana tilmaameen kaliya waxay ka qayb qaataan runtii lamarun waxaa ka shaqa abuurka. Runtii aan ugu hambalyeen inoo shaqaale fara badan oo maanta dhalinyaro fara badan oo bilaa camal ahayd amba dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxday ayay dhiirigelin runtii u tahay. Waxaanan aaminsannahay businessku wuxuu soo kordhiyaa waa shaqaale fara badan soo kordhiyaa. Xukuumadahana waxa weeyaan priority-ga waxay noo ah investment-ku inuu soo kordhiyo shaqo. Mas'uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo Som Cable ayaa shirkadda daabacadaha casriga ee Sagaljad waxa ay ku aamaneen sida hagar la'aanta ee ay bulshada ugu adeegaan. Runtii hadalkayga waxaan ugu horeysiinayaa business-ki Sagaljad inuu ahaa shirkad ka qayb qaadata bilicda magaalada, oo aanu anagu customer ahaan aan uga barannay inay adeegyo tayo leh aanu kala kulanno. Dabcan ganacsigu kama maarmo laba shay: adeeg wanaagsan oo macmiilka loo shaqeynayo loo qabto, iyo tayo shayga la tayeeyo la iibinayo. Waa laba shay oo aanu uga barannay Sagaljad. Ugu dambeyntiina maamulayaasha laamahan ee cusub ee furatay shirkadda Sagaljad ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ay qaban doonaan xafiisyadani. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.